calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furuudda wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo jimca ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasi ah mooshin ka dhan ah madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle oo la abaabulayo iyo xiisad culus ayaa halkaasi ka dhalatay kadib markii la isku qabsaday xilka qaadista gudoomiyaha gobolka Hiiraan hase ahaatee ninka sida weyn u taageersan madaxweyne Farmaajo ayaa la doonayaa in laga siibo maamul goboleedyada taageersan Farmaajo waa Guudlaawe gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ahna ninka ugu awood badan maamulka Hirshabeelle marka laga soo tago madaxweynaha ayaa magaalada Jowhar ka wado mooshin ka dhan ah madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe warka ayaa sheegaya in Mahada Xasan Cusmaan oo ah gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle uu gurigiisa ugu yeeray tiro xildhibaano ah isla markaasina uu kala hadlay abaabulka mooshin ka dhanaha madaxweynaha Hirshabeelle oo xilka qaadis ah ama isla xisaabtan dhab ahay maadaama in ka badan 100 cisho uu joogay isla markaasina la caleemo saarin oo ilaa iminkana uu tagi la'yahay magaalada Bardweyne Mahad Xasan Cusmaan oo ka mid ahay gacan yarayaasha taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasin ayaa si weyn uga soo horjeestay siyaasadda madaxweyne Guudlaawe kadib markii uu madaxweynaha uu soo jeediyey in uu xilka ka qaado gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan hase yeeshee madaxweyne Guudlaawe oo arrintaasi ka hor yimid waxaana taas beddelkeeda uu bilaabay mooshin ka dhan ah madaxweynaha Guudlaawe gudoomiye ku xigeenka awoodda badan ee Fahad Yaasin meesha keensaday ayaa waxay iminka siyaasadda isku qabsadeen Cali Guudlaawe isla markaana waxa uu doonayaa hadii amarradiisa ay socon waayaan Cali Guudlaawe naftigiisa inuu mooshin culus xilka kaga qaado dhinaca kale xildhibaanada ayaa casho sharaf waxay u sameeyeen madaxweyne Cali Guudlaawe si uu uga baaqsado mooshinka laga gudbiyey wasiirkii hore warfaafinta Hirshabeelle Mahad Xasan Cusmaan oo reer Hiiraan ahay ayaa lacag u ballan qaaday xildhibaanada haddii ay ridaan Guudlaawe isla markaasina uu sheegay inuu meesha soo fadhiisin doono madaxweyne kale oo ka amar qaata danaha aan rabno si kastaba ha ahaatee lama oga halka ay ku dambeyn doonto mooshinkani Guudlaawe ayaa si weyn u taageersan madaxweyne Farmaajo hase ahaatee intii uu madaxweyne Farmaajo u nacamleynayay maamulka Hirshabeelle ayaa gebi ahaanba burburay isla markaasina meel kasta shabaab ayaa qabsatay meel kasta waa laga nacay qabiiladii waa isdilayaan xataa baladweyne waa u tegi la'yahay welina isma cale masaarin dhinaca kale ayaa xaq u leh go'aaminta halka uu ka dhacayo shirka 15 February lagu baaqay ilaa iminka SGG-diidkiisa uu socdo shir uu ku baaqay madaxweynaha waqtigii uu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay 15 February isugu yimaadaan isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa wajahaya caqabado xitaa ka hor inta aanu bilaaban shirkaasi isla markaasina hore uu iclaamiyey shirkaasi oo Farmaajo iclaamiyey inuu ka dhaco garowe ayaa waxaa ka soo horjeestay Budlaan Jubbaland gudoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha mucaaradka musharaxiinta oo dhammaan doonaya in shirka uu ka dhaco magaalada Muqdisho hase yeeshee dowladda federaalka ayaa ku gacan seertay baaqyadooda waxaana wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dube uu ku adkaystay in shirka uu ka dhaco garowe ma cadda haddii Farmaajo uu garowe ku qaban karo shir uusan raali ka ahayn Saciidani balse taas ka hor su'aal taagan ayaa ah yaa xaq u leh asteynta madasha shirka lagu qabanayo Dr. Cabdiwahaab Sheikh Cabdisamad oo ka faallooda arrimaha Bariga Afrika ayaa qaba in Farmaajo uu xaq u leeyahay inuu shirka ku qabto meesha uu doono madaxweynaha jamhuuriyadda waqtigiisa dhammaaday meel kasta ayuu shirka ku qaban karaa mana diidi karo dani madaxweynaha garowe shirku ma qaban karo dani ayay ceeb ku tahay ayuu yiri Dr. Cabdiwahaab arrinta ah in saamilayda siyaasadda ay ka soo qayb galaan kulankaasi ayaa khabiirkan waxa uu sheegay in mucaaradka aanay qayb ka ahayn heshiiskii 17 September la gaaray ee bandhigga u ahaa shirkii la shaaciyey dhanka kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ahaa ragga doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa bartiisa Facebook ku sheegay in shirka uu madaxweynihii hore ee Farmaajo uu soo tuuray koox ka mid ah beesha caalamkana la wadaan oo ku doonayo inuu isaga horkeeno galmudug iyo Budlaan isla markaasina uu ku tusiyo in weli madaxweyne yahay Dr. Cabdiraxmaan Baadiye oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaalida ayaa rumaysan in arrintani madasha shirka laga heshiin karo balse ay muhiim tahay inuu qabsoomo oo heshiis lagu gaaro shirka 15 February lagu dhawaaqay waxay soo celinaysaa rajada shacabka meesha lagu qabanayo iyo ka qaybgalayaasha waa arrimo farsamo oo laga heshiin karo ayuu yiri Dr. Baadiyow wasiirka warfaafinta Dube oo la hadlay BBC-da waxa uu mar kale ku celiyay in shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo uu ka dhacayo garowe xukuumadda Budlaan ayaa ku doonaysa in shirkaasi laga qayb galiyo dhammaan saamilayda siyaasadda dalka iyo beesha caalamka waxaana go'aankaasi ku raacsan Jubbaland gudoomiyaha aqalka sare iyo midowga musharaxiinta mucaaradku awood xoogan ku leh magaalada Muqdisho fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حوك حساسية مدحويني هوري صوماليا حسن شيخ محمود أوكا هاد اللي أرمها دور الشوين كي يسيد أوكا لبدا مورن كبادن دالي إسلام مركاسين إذن حوكن أسو جيدي مدحوين فرماجو وحا ويري أفر سنة وحا وكو مشغول سنة اللا دقال لك شخصي إمام القبلة دا بدين فرح أي كبحدي مسؤولي دا ساسيقا أي قادة يا بدا سيحد وحي كدن بأي هدي فرح كبحد وحا لوها إسلام مدحويني هوري صوماليا فرماجو حسن شيخ محمود مدحويني هوري صوماليا او هادا كميد اهي مشرحين تا مدحوينا هاد دالكا ايا كويدي يي دولد او مدح دا كي هاي مدحوينا محمد عبدالله فرماجو وقت يجي سدمادي اني دي عدي دعود دا بدا اي او دحيس دولد صوماليا كينيا ورئيس او بيحي حسن شيخ محمود ايو كوشيغي محمد عبدالله فرماجو انو افر تيسانو اي لصو دافي او وقتيغا ايو دقالها كو بيحيي كالفرفور كمامو القبلة ديدا حالكي وحوغ ساري لها دعود بدا اسلامر كاسيني قبي اهام بحان تدي وحاو كو بربوريي نين كان ريد نين كان صوصار نين كان ريد نين كان صوصار دولد قد يد بدا كو ممشغولين وحانا اي جهدي دقالة ايو وقتي اي جلي سي جدو ايو جبلان كالفرفور تيسا هدي اي جلين لها ين دعود بدا نتيجو ايا لغا غاري لها حكم كوادعي لها ايو يري مدحويني يوري صومالي حسن شيخ محمود اسلام مركاسينا اهانيكي صوب بلاوي دعود بدا لبكوني افري طوانكي اساها تي خرينا دينا هل كاسي دعود ميل في عنسو غارسي او اهانيكي صوم مقعابي وحو سيدو كالكا هاد لي حالة دل كاكتاغن اي لحريرا ارمها دور شوينكا اي مورون كاكتاغن بدا حسن شيخ محمود مدحويني يوري صومالي ايا كو ايدي يي دولد ان اي سي او لكا اهي اوغا غابي سي ان دعود بدا قول لغا كينو كدب مركي اي كالا ديرتي خرينا دي اي اقون يهنا دي اتاقنا دعود بدا اسلام markaasina meel fiican soo gaarsiyay ilaa iminkana lama shaacin dadkii lagu bedelay si kastaba ha ahaatee shalay mar uu hadlay wasiir duuba ayaa waxa uu sheegay mucaaradka kama hadlayaan sidaas daraadeed maanta marqaati waxaa loo yahay in xasan sheekh maxamuud oo si weyn ugu hadlay isla markaasina eedeynta dusha uu ka saaray filaa soomaaliya sidoo kale su'aal la weydiiyay wasiir duuba ayaa ahaa hadii qareenadii aad xilka ka qaateen aween qareenadii cusbay ee lagu bedelay waxa uu yiri arrimahaasi dawladda ayay u taala xasan sheekh maxamuud ayaa ku eedeeyay dawladda inay qareenadii dacwada meel fiican soo gaarsiyay gabi ahaanba bedelay شيء اسلام مركزنا الله شاع عند ذكي لجو بدلي سكست وها أهاتي هذه بدأ سلقاتو حلو هايستا فرماجو إيرجيم تيسا dina akala jeemis iswaam oo dawladdu ay ku jirto kenya kala hadlay arrimaha doorashooyinka soomaaliya isla markaasina tala ay ka soo siiyaan qaabkii doorashada u dhici lahayd taasina waxa sababtay in maanta dariska la weydiiyo qaabkii doorashadu dhacayso madaxweynaha kursiga jacel ee dhacay wakiilka qaramada midoobe ee soomaaliya jeemis iswaam ayaa xiriir la sameeyay wadamada kenya ethiopia jabuuti iyo uganda si uu wax uga weydiiyo aragtidooda doorashada soomaaliya jeemis iswaam ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada jabuuti ethiopia kenya iyo uganda ka codsaday in ay ka qayb qaataan sidii loo hagaajin lahaa doorashada soomaaliya isla markaasina looga hortagi lahaa doorasho kala qaybsan oo ka dhacda soomaaliya iyo burbur wakiilka qaramada midoobe ee soomaaliya jeemis iswaam waxa uu bogaadiyay fursadda todobaadkani tagay uu u helay in uu qadka telefoonka kula hadlo wasiirada arrimaha dibadda jabuuti ethiopia kenya iyo uganda si uu uga dhagaysto aragtidooda ku saabsan xaaladda soomaaliya iyo gobolka xilligani xasaasiga ahi ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska qaramada midoobey arrintani waxay bahdil weyn ku tahay ummadda soomaaliyeed maadaama ay heshiin la'yihiin siyaasiyiinta ugu sarreyso dalka isla markaasina madaxweynihii dhacay ee farmaajo xilka isku dhejiyey maantana ay taagan tahay in adduunyada kale ama wadamadii dariska ahaa la weydiiyo qaabkii soomaaliya loo badbaadin lahaa waxaa weli soconaya dadaalada beesha caalamka iyo kuwa gobolka ay wadaan si meesha looga saaro dadaalada lagu xalinayo khilaafka ku hor gudban doorashada soomaaliya khilaaf adag ayaa ka taagan qabashada doorashada soomaaliya waxaana hadda xaalku maraya in budland iyo dowladda dhexe ay isku tuurtuuraan halka ka dhacaya shirka wadatashiga isla markaasina budland mar kale ay soo celisay farmaajada sidii ilmihii ugu dhagan yahay in garwa lagu qabanayo maadaama uu la tashi la samaynin budlandna waxay taagan tahay muqdishaha lagu qabto beesha caalamka koobjooga ka ahaato siyaasiyiinta ka soo qayb galaan si marqaati loo helo madaxweyne farmaajo beenta uu sheegayo iyo inuu tanaasul sameeyo madaxweyne farmaajo waxa uu doonayaa in musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale uu ka dhuuntay isla markaasina oo mar kale yiraahdo waa usoo tanaasulay laakiin iminka waxaa la doonayaa haddii uu tanaasulo waxyaabaha laysku haysto haddii uu ka tanaasulo inay ummadda soomaaliyeed siyaasiyiinta iyo beesha caalamka ay goobjoog ka ahaadaan dhinaca kale wasaaradda caafimaadka oo faahfaahisay kiisaskii ugu dambeeyey caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka dowladda soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyey ee cudurka caabuqa 19 ee soomaaliya wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in maanta guud ahaan cudurka laga helay 82 ruux oo ku sugan muqdisho iyo hirshabeelle isla markaasina ay sare u sii kacayaan kiisaska cudurka caabuqa 19 banaadir 27 ayaa laga helay hirshabeelle hal ayaa laga helay 22 ayaa nin ah lixna waa gabdho dhimasho waa 2 ayay tiri tirada guud ee laga helay
inta uu jiray 419 waa 513 qof oo bogsatay guud ahaan 3733 dhimashada guud ee tan iyo markii cudurka uu bilaawday waa 444 ayay tiri wasaaradda caafimaadka calan sida media ugu imaa warar xaqiiq ah ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid